بسم الله الرحمن الرحيم نبضي داود إلى هانت من بيل كستود شوكتان كسود وده برنامج كني مرتمال وهذا هنو كلا كسا كلا صعوتان شاشة التلفزيون كعالم جاي سوم نيوز حروتي سمجالة هرجيسة برنامج كوا حالا بديدة ديها نوا عبد الكريم محمد عبد الكريم حكماوي برنامج كوا حمرتي وقا ياسين محمد فرح الله يغنى ياسين مدالي كسود وهو جهرين بياس يعني عبد الكريم لو أضرب نبض سنت رنتي وكل ده وهاي نجهرين وانا مهد علني يا جودهان باحول وده ندى تي في كان عالم جا SM News وانا كنت فرح سنة رونتي انا نصيب يا شمانت انا سافر لسه برنامج كان ببرامج كان ان مرتمال وانا ما حصلت هاي ان برنامج كان واحد كوكر فينا انت بدن سوغان انت ادونا حتى هنا هلا ابو روح سوغان يهنا او سوغان عريا اهو كيف ما صوت بدها كل دوين اتها اها ان وغورين بياسي اها برنامج كمان هدان كوكو سدوي واحد نوغو يرو رتان يرو كوبان تاريخ نولد كاي ان kulay abdii kareen waad badan mahadsan tahay ee balaashaasha marka dhalinyarada la weydiiyo dadka su'aasha taarifada ka waran hadaan qofku waayo farabadan ka sheekeynaynin ee masi magaranaysa muhiim muhiim farabadan masi yeelato hadaan qofku oran in daba dheer baa soo joogay oo bakeel qalad baa soo joogay oo hariya soo joogay oo hargacunaan soo joogay moogtahay sanad taariikh dheer hadaan u tirinaynin marka kulay waxa maadaama aanay muhiimad badan sameeyayna maanta aan taariikh farabadan aan ka sheekeynayn waxa ma sheegay xiliga dhashay iyo aan ku dhashay iyo waxbarashadeeda waxa dhashay 1990kii waxa ku dhashay gobolka Saaxal degmada Sheekh aan waxbarashadeeda waxa ku qaatay runtii aan ku barbaaray magaalada Hargeysa dugsigii hoose dhexe sare ilaa jaamacadda ku qaatay digriiga koowaad oo ma sha Allah marka saw ku eegay barnaamijka soo fadhiistay waxaan islaahaa yasiin kulli waa nin odayaha wuxuu dhawr iyo lixdii ku waramay doonaa haye iyo wadigii ribaad taariikhdi iyo waxaas iyo demar hadana wani waxaan ma hibi daarna meel wax igu maraysay tan iyo wax kugu maray kulli waxa la ribaad taqaan saddex baad aad qarsan waa tilo jiray haye ayaa ku jiray moob haye haye iyo siyaasad ila yar moogata haye waa hagaag hadii aan halka ka socono barnaamijkan ku sii socono oo aan qaybihii suugaanta u gudubno ugu horeenba mowduucyada tixaa ka curiso ama ka hal abuurto kuwoodood ugu jeceshahay maxaa kamid horta Cabdikariin oo sida caadiga qofka hal abuurka ama qofka bahda suugaanta ka tirsanay suugaan wax ku sameeyo ma suugaan wax ku hal abuura wuxuu ka turjumaa mar walba dareenka bulshada dhexdeeda marka ay yaalay baxra laabiya marka dareenka iyo tabashooyinka kala gidgidisan ee bulshada dhexdeeda yaala taasun buu suugaan ku turjumaa bulshada caadiga ah ee tiraab ku sheegayso ee wararkeeda ay ku sheegayso caadiga hadda noqoto saxaafad iyo meelaha kale bulshada isugu timaadaba marka tabashooyinka kala duwan ee bulshada day noqoto in siyaasada arrimaha bulshada in waxyaabaha soo kaleeyta ugu faraha badan ee arrimahaasi suugaanta la xiriira marka maadaama kaaninta ku jiro ama runtii inuu dadka laga yaabo qaarkood inay ku tiriyaan kaaninta ku jiro kulli dareenka bulshada wuxuu doonaba ku saabsan wuxuu doonaba la xiriira dhinacyada kala gidsan ee nolosha waxyaabahaas bay suugaanta ku taxalluqdaa bay tabadana wax ka wariya sababtan ku kala jeclaada ama jira hadbadde mowduuca Kooriya la ayuu ba ku khasbaaya maadaama xiliga mas'uuliyadda ku saaran yahay dabcan ama dareemaysa runtii yani culayskeeda la dareemaysa bulshada inaad marka kaarintaas uu aad uga hadasho magaraansa ama aad wax uga soo tabisaa wax uga soo gudbiso ama dareenkeeda ku muujisa suugaanta maadaama suugaanta dareenka bulshada dareen bulshada ka turjunto een waa hagaag intaas hadii aanu kaga nimadno hor dhacay yar kooban ee mowduucyada suugaanta hadba wixii ka horyaalay aad ka curiso een hadeen hor ugu socono murtida iyo barnaamijkeen aan maanta aan halkan ku qabanayno waan murtidaadii faraha badnayd aan ku raaday inta no baardo adigu tad jacaysay ama tad isleedahay maanta way ugu muhiimsan tahay aad la wadaagli haddii umada ina daawanaysa waxaad ina soo qabanaysa yani Cabdi Kariin aad baad mahadsan tahay waxaan halkan ku hayaa gabadha dad dawan baan ku hayaa halkan een kulay gabadha dawan wuxuu urtay ama aan sameeyay sanadkan kusoo gudbiyay 2017 ka een meelaha bishii 7 bishii 8 meelaha 7 baan filayaa dawan wuxuu ka hadlayaa marka uu si guud u tilmaamaya arrimo fara badan oo ka mid ah marka caqabadaha dhaqan dhaqaale ama nololeed bulshada ay ku gelaan een haday noqoto caqabadaha dhinaca siyaasadda ama challenges ka dhinaca siyaasadda haday noqoto caqabadaha dhinaca saboolnimada een haday noqoto in caafimaad daryeelaanta dhinaca caafimaadka ka jirta haday noqoto inta ugu faraha badan ganacsiga laftiisa aad moodo dhinaca magaraansa aad moodo caqabad fara badan mushkilada fara badan si xir bararkan waxa fara badan ay isbirsadeen jiraan oo mucaashadii dadkii maraalka qaar kood dad fara badan ay saameyn ku yeelatay waxa kamid ah runtii deegaanka iyo xaalufka iyo nabaad guurka iyo waxa kale lamida waxa kamid ah runtii bulshadeena waxaad moodaa burbur baad moodaa yaani bulsho mujtamaa baad moodaa
inuu ku socdaad moodaa markaan lay burburisho waxaa ka mid a tusaale ahaan oo kale yani hanaanka siyaasadeed ee bulshada imika somaliland o kale waxaa ka hanaqaaday nidaamka siyaasiga asxaabta badan nidaamka dimuqraadiyada nidaamka dimuqraadiga waxaa la sameeyey laga soo bilaabo sanadkii 1993 markii lasoo dhisay dowladii cigaar dowladii riyaale marba brosess bay soo maraysa marba heer bay soo maraysa nidaamka xusbiyada badan oo kale tusaale ahaan o kale waxaa loo samaystay in lagaga guro nidaamka qabaliga inay beelo wax soo doortaan oo madaxweyne ay beelo keento ama beeshan kale madaxweyne keento ama beeshan ay baarlamaan keento ama beeshan xubnaha golaha wasiirada ama cabinet ka mid noqonaya ayduu sargoyso oo loogu guro nidaam mabaadiy iyo aragti siyaasi runtii laysku muqoniyo dadka ku tartama dadan kaa wax lagu doorto oo mabaadiyadaa dadka laga garo haddana markaad moodo haddana markaad taa loo samaystay ayaa haddana waxaad moodo markaad waaqaca maanta nolosheena eegto iyo siday siyaasaddu u shaqaynayso ayaa waxaad moodaa inay noqdeen xusbiyada laftooda inay noqdeen yacnii nidaam shabakad loo samaystay yacnii qabyaaladii inay caawiyeen ama qabyaaladii kaashatay ururadii siyaasiga ahaa baad moodaa inay shaar qabyaalad ama shaar qabali inay xidheen baad moodaa marka waxaad odhanaysaa haddii tusaale ahaan hadaysan wax kusii socdaan oo bahasha siyaasaddu qabaailkan u xoob siibato oo xusbiyada ay noqdaan waxay reer kala sheegtaan oo xusbiyada hol noqda wax reer ku suntan oo kale reer kale ku suntan ka kalena uu noqdo oo deeta marka xusbi hebel lasoo qalo deetan qofka dadka aragtidooda maniyadooda fekerkood ay kusoo dhacaso reer hebel ay kusoo dhacaso loogada noocaas ay kusoo dhacaso ama astaanta noocaasa oo feker iyo aragti kaloo mabaadiy siyaasi aanay jirin lagu duloolami haddaanay jirin waxaad moodaa in hog lagu dhacay baad moodaa marka waa caqabad weyn weeyaan oo ubaahan in dub looga fadhiisto in laga fekero in wax layska weydiiyo in la gorfeeyo in la war caqabada tan baa timiya caqabada tan sidee looga gudbaa looga guuraa haddii tan lagu sii socdo waxay khatar gelinaysaa nolosha iyo habsami socodka nolosha bulshada haddaa caqabada fara badan in abuurtaa laga yaaba kuwa kasii culus in abuurtaa laga yaaba marka waxyaabahaas waxaa ka mid a saboolnimada ka mid a runtii bulshadeena maanta challengiga ama caqabada ugu weyne nololada maanta horta alle wax weyn waa in lagaga takhasus oo in laga takhaluso saboolnimada laga takhalus waa in dadka jayin loo sameeyo oo shaqo abuur loo sameeyo waa in dadka ila dhaqaale oo kala gedgedisan loo sameeyo oona dadku ayagu isku mashquulin marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka hortaagan waxaa ka mid a caqabadahaasa ka mid a saboolnimada siyaasad xumada iyo waxyaaba kale laalmaan marka gabayga dawan waxyaabahaasu si guud u guud maraya waxaa sidoo kale ka mid a tusaale ahaan o kale nidaamka salaadiinta ama nidaamka cultural leadershipka ama oday beeleedyada ama hogaan dhaqameedka bulshadan ay kusoo caanamaashay waa wax taariikh fog kule nolosheena odaygu wuxuu ahaa yani qaab yani dawli oo kale maamulka ay beeshu ka amar qaadato ama beesha masiirkeeda iyo mustaqbalka jeeya ama yani taladiisa laqaatay jeeya buga waxaad moodaa markii magaalada ay soo gashay noloshu nidaamkii siyaasadda iyo dowladda casrigaa isku milmeen waxaad moodaa inay caqabad isku noqdeen waxaad moodaa nidaamkaasi dibatana waxoogaa inuu qayb ka qaatay imika caqabadaha bulshada hortaagan oo akhlaaqiyan iyo anshaxaanba runtii inuu dimay baad moodaa waxaad moodaa dadaan mansabka imika u qalmin oo inay aad moodaa inay koofiyadaha bulshada u sitaan marka kuwaa laftoodu waxa in caqabadaha ugu waaweyna maanta nolosheeda bulshada inay hortaagan ayna u bahan in xal laga gaaro marka waxyaabahaas iyo waxyaaba kale oo la halmaalo oo dhowra ayuu xusayaa haddaan bilaabo wuxuu odhanayaa murti duli culiya ha waraaladihin dareerta suugaanta doobiga ciyaar uguma cula dawshad iyo dheele ma daleeya heelada haddaan wax idanqaabayn dayax iyo malogaha arkaan uga dabqaatahay daliil sugan waxaan uga dhiga daacadda ilaahe dumadayda waxaa saaran iyo waajib bay dire ee maantana dareen xoogan baa deexashay faray qalinkiiyo dawaadaa holaday dee laydaan sidoe dawaanu agwaan soo diriyay waa degneen culuse ninkii maanta deeqaaf xilliya dalasi moodayay diiwaanka hawgala marba dubga faalloone maansadu halkay daaran tahay aanu daadegoe laba midig nin laa dalawega lagu dawgalay daradoo ribo ugu dhufta laanta diir kale markay dadabta dhinac dhulka kale kaga daliigaay maantana darka waxaa ku jira shacabka diiqsug dalanbaabiba haysta iyo boqol duruufood daacuunba daacuun kalaa lagu dul beera darma bahalle baa loo guliyay durqaniin badan ducna kama fayooba oo shacbiga uu dabayshaday marka doogsan raac lala damco eegeedu loo dumaba abaartii ka daranba haddana lagu dabreeyaay gabal dumiya waa beri ilaa tan iyo door yaanle sahankeedu kain darisle iyo dixi ma geeyaane digdigta iyo faankii dhulkani gelin ma daayan rag baan daaradoodaba mala doogu ka idlaane durdurkiiyo barwaaqada dhacdiya horumarkaa daarmay diyaafadahan siminaarka iyo dagada aan dhaafin t v in laga daawadiyay dayda mooyaane dadku lama qabaan daafuradan loo dabaaldego kontonkii dalxumadii jirtaan degashanaynaa dixda herer wax biyaha waxaa ka dhoro weli dameeraa mise weliba ceelkiiyo darkii wala dukoobeen waxyaabaha imika haddaad saxaafad oo kale daawato habeenkii yacnii haddaad imika siyaasadda oo kale xildhibaanada wasiirada dadka kale midyada golayaasha deegaanka dadka midyada daabkeed ahay ee bulshada tan ay soo dooratay cashuurteeda ku shaqeeya agabkeeda iyo imkaaniyaadkeeda iyo hantideedaba ay u dhiibatay sharafteeda iyo magaceedaba waxaa laga yaabaa
meel tif walba waxa kaga soo baxaya mashruucan ba xariga laga jaray kan kale xariga laga jaray mashruucan ba la hirgeliyey kan kale la sameeyey haddana marka xaqiiqda bulshada uu dhulba gasho yaani waxaad oranaysaa bal qofka kan iyo bulshada tan waxaad dareemaysaa in laba dunyo ku kala nool yihiin waan iska warhayn 1904kii hargeysada waxa hargeysa laga dhaasan jiray ilaa maanta waxa hargeysa laga dhaasada markaasi weli waxa ku biiray ceelkii basiri berigii ma tagu dhoway oo maanta daacun calaalad ba laga qaaday iyo cudurro kale hal sabab ka dilaacay marka tiin ba jirta marka qoliyaha horumarka shaqeynta ugu faraha badan la waa laba qolo waa nin daari oo uu dhisto ganacsada oo laga yaabo weli inuu shaqal dan uga faaristay wuxuu badda ka wada dhexday danta gudaha umadda ka dhexeeyey inima siyaasiin oo dilaalin ay ku heshiiyeen ba laga yaabo uu si qaldan uga faadaystay daari waa weyn ka taagtay dabeetana horumarka bulshada waxa uu ku miisaamaa ama sarada uu saaray waxa weeyaan waa hadba inta fowqo magaalada ka dhisto taas uu ku miisaamaa marka uu horumar baa la gaaray tan kale la sameeyay tan kale ninka laba qolo kale weeyaan waa qolada siyaasinta waxa loo dhaqay dilaalinta siyaasada wuxuu yaqaanaa horumarka maalinba ahayd meel ama inshuwa meel suuleyr ka dhisay dabeetana hoteelada baaweyn ee magaalada hargeysa kale magaalada kale la halmaada inta qada sharaf fiican lagu sameeyay dabeetana waxa soo saaray mugu calooshiisu yaqaanaa tala horumarka wadanka ka waxad moodis waxa dareemaysa yacni wax fara badan nolosha bulshada iyo dadka majira daabkeeda ayaa arrimahan ka sheekinay aad u kala taganta laba dunida ay kala nool yihiin marka rag baan daaradoodaba meel adoogu ka idlaana durdurkiiyo barwaaqada dhacday horumarka daarmay diyaafadaha seminaarka iyo dagada aan dhaafin tv in laga daawadiyay deeda mooyaana dadka laba qaban daafuridan loo dabaaldego konta ku idal xumada jirtaan dhigashanayna dixda hareer biyaa waxaa ka dhoray weli dameera mise weliba ceelkii darkii wada dakhoobanay derbi weyni kaligii dhistay iyo digasha meesheeda tiridirkii iyo qabiilkii asnaca doorashadan keentay ololahan wuxuun duminaya ee dakharada un geysta damaladan shirbeeleedka iyo damaca loo helay anaa doorkan soo baxaya iyo tayda daba joogta beri baa dad laysyaadaan deere weli bacsin dibida isku laynaysa iyo shacabkan daadumay iyoba waa duruufaha jira iyo diifta nagu taal axsaabteenna magacaa dusha iyo hugiyo dawliilka iyo diilamaha calanka iyo danaynka heestooda dayrtii la aasaasay iyo duqeyda mooyaane mabda iyo dadaal iyo aqoon wax isma doorshaane dameerka iyo labadiisa dawastadood qudhaha hunga lagu daraandara kuwa nooga dhiga dooga durbaanada bilaashka kuwa nala dul meeraya iyadoon larkaa geeli diin doogta kugu taala kuwa doorba caglaha waxba kugu duducaya iyana waa duruufaha jiray diifta nagu taal garashadan dayowday iyo caqligan dhaxadda haraystay tirashada gacmahan hiifaya iyo tacabkan loo deyrshay adimadan dekaankii dhibtii daal la socon waayey hagarashadan damiirkii fadhida bucda adduunkeenna karaamada nalkeedii damay iyo hibadan doorsoontay cududahan aqoonsi u dafran ee loo dawarinayo iyana waa duruufaha jiray diifta nagu taal dadkii wadaru daaweysan jiray dunya wuxuu haysa dabra kulu sabaan riiq xuna uun ku dubayoobay dunta gobanimaad iyo dadkii deeqdu bixinaysay laba dabaqadood baan ismoo kala dabay riic deyr baaba kala qayliy iyo madiya daagweyn hadduu qaar daruuraha cirka iyo waqalka doonyeysay tacaskii kabaa lagu socdaa qaar ka door mudan khamaar duri iyo daabaca ayaa lagu danaysta duur buu ku ceshay ninkii darajo qaata markaasuu dukaamada fakhriga dad waa abuuraaya danta nolosha duninka hantee magacan duugoobay iyana waa duruufaha jiray diifta nagu taal dacdarada saboolnimada iyo caydla dalandoolka dirganwaaga bahira jirtay waradsadaa daadsan danyarahan danweynuhu gatay ee loo dacweyi waayey dustuska iyo laaluushka iyo dhiciyo dawdhaafka musuq maasuqaa daahireed shaadhku dadi waayey dardarsiga weedaamaha kumamay suun iyo deebaaqda hebeladan dareefay iyo bulshada dibinta qoyin weyday horaad iyo dambe daba hashaa maraqa loo diirtay ee tacabka doobkii gashaday dacarta loo saaray kunkan daba kanug baa dhaliya daasadaha madhane dubgala haddaan laga dhibayn daabad waa halista sharcigee dastuurka galbamay dawga iyagan leexday iyana waa duruufaha jira iyo diifta nagu taal ganacsigan dadnimadee gatay ee ficil dugaag yeeshay dilaalintan maajida durtay ee daanka ku cabeeyey danta guud raggaa wada dhistay kibir la daacayay sixirbararkan daahiyada furtay iyo xadhigga loo daashay duulba ka taajiray cushaba daalacnaasigae lacagtii nin duudsiga qatay doolarku asqayay dufanka iyo nimanka ku qubay duxiyay iidaanku xeer naga qabta iyo maamulkii dabaru goyn laana dabakaayo ruuxale hadduu dabaqu loogaayo iyana waa duruufaha jiray difta nagu taal dunuglahan jirada yurure xagalka daacaya umulahan daryeel waayey iyo ubadkan daandaamay gobol iyo degmiyo meel kastaba diilalyadan taala dhakhtaradan digriigoodu yahay daabacdi iyo soodhka iyo meydka ay duuxataba lacag ku doonaysa dawaarkii hunguriga furmo dilay labtoodiiyo dabatadan iswada kaashatay iyo daalinka iyo toogto iyana waa duruufaha jiray difta nagu taal derbi jiifka shaaraca hurda ee suuqa wada daadsan dabaysha iyo tuubaha dhilcee lalada doonaayo baahida kuwa wada dugsada daqimta jiilaalka dubjirnabiya eedaad kuwa daranya naafaysay adigoo dangeysay sariir kula dekeynaysay jiilka duddada laasimay ee dayro laga yeelay iyana waa duruufaha jiray diifta nagu taal ramad lagu dabaaliyo kobtay daawad maranaysay loodii dammaankii lahayd in cadkiya deerka wankii doosha weynaa riidaa daribta yaabaysay duuxooyinkii lagu madhaqo diintii xoolaa daaxdii taleex iyo dhulku daaqi jiray dhoodii ashkir lagu dabaaldego barhor daawasho fiican xamar darana qaasay iyo bodciinab lagu duula darmaan farataqaan lama jiray shiikhi dabadii dareeg iyo galoolkii ma jiray darafka weynaa
طاب لگم سوچ کردی تی بری دارو راید تیرن دیر وحد مدب حقیق دگل کیاد نبس باب بدیری میله دیگر دو تولیده دیگر کم باباید لو خابو هیه دورای در یه فروش کمی بدنه دملا دیسیم بچین با کو دار سرای نکی دیویش شدای گرم گو آنتا دو دل بده دوگو بدست شوگر یه نگو دروف اچری دیفتن لگو تال دکم بهم ود که دیا قان دبین کوس یاله شلا یه دور رات بال که دانا لگو یاله یه دعید میر میری سر دین ابد که ده دناب کیا وحی الله دو وقتی که اما سر دوفان کوال لگ در کارش لگو تی کود ریین دول دول کی چه وین وحی در وگل نافتی در بد دیاب تی نده هشی یه نگو وحی دیگی طب در این تای سایت هی یه در یه دی حالتی دو برگویه این کاره یه سید دیکار دیشه دی هال کجا چری این تو لوتک دوی نوره که این تیا دورای ما دکه بند دین که کالو میگویی و حالا داره دعای دعاتی گویی تو گیدیا پرورتیا پریه دو کرن بد دوچانه آباره هان درآدی کسب کود دل بده ایل کو یه نو دروف اچری دیفتن گو تال کم کم نه دمیتان که دعای دنیا دو کوره دن چیگه نه آدمی نیم آیا دختر گاری اینه تر درتی یه هر که عقل نمی‌ده تر بلیگی ریار خود دلال نمی‌شرفون یه هدیه بری های دوبلت برای بری دمی لغوش بتو گومن بعدی ری برای بری دمی لغوش بتو گومن بعدی ری و دین نمی‌دن لحظه که او دکتر عید دلگو دوگا علی شیری دادی سیه رگی حبکه دیری سلطان دیری یا گنلها دیری چه دیری قلو قلو کد دوشی علاد دشکد من دیف شد به خلاقی دیلی ابتلا دگل که آفیسی دل دگو بد بعدی هدمانه تی درن دلگاه فعال یه مرد لشکو بر دیری آخرین دوستی حاشیش کشور رو بد علادی داویهشیس به دیا قاید میگه نه عبدور کساح خورا یه ضعف لیه ورد دلش شیعی علی و کجی مشیری یه دانداسی دل دگو بد بعدیه مالن تی درنه ماریان تن شال کیادون تی دوب کورا قاتیه نه ود روفه چری دیف تنگو تال دل دل عکوری یال کبران داد دنن تحیه دایما دخل کلگو دفته به هجری دان وینی دل دل کجوری آمین تی دبیر لوگ با دقت با فرآن درک درک تشویق کن. یه دلاب تنها لعنتی دک دکسی یا گارت هد بده بده حسی بدهی. دلومه هر تیلیه که قدرن چهار دل کن. یه درک درکات کوکب که. او قبط. یه درک درکات کوکب تی دیر دیدن. و او حد لعنتی یکو بدهی دو کباهی در لب تلاباتی دو بر لعنتی فت تلابات حاله. و من دیما رفلو حد عاده ده دهین کری برشدی دوح نرالله. یه لبین تدوان ریسه. درک یه ودامها وقتی کلا است و دادن تو. کل هدن هوگان کودر بنی دولس کو قاری ولی گه دیو کام بحثی الله بگر دایمات مسکه حید دمروه شبه ده تر رین رین علم گی عقل کلا سکود ما عرقتی تی دورا کلا کی دورنا سده ایا دیف دل خب باق سده ادیگ هدم را یال عقتی ودو هن عدیره کل عردم ادا گودیه یه دل یه هدانی دعو یه گودن ادا دیره را عصده پرش ده دترن یه سنه دن یه حاشر ادیا ادیا اد بو قبیس وها قبی رحل گلا او دن عکس طوله قبل شده وحكت هابني إن كستو أنا هذا نقف أنا كفين كرين باهيها بشدة إنه قبطة أمري بعد توين ك يدعو مصيبوين كمضة سامالية من كستو أي شو جنب بكو حبسه لكن هذا ما قبل حقيقة ما كان لقوا رمو ياسينو حتى لقوا رمو طن يرتبو كهلي صلادين تي أصحابتي قبيلة دي دي إلا يبي لا أنتي ومضة سامالية كشرت نكى قاسم الله ونحرس توا كل هاي سيدي بدك مدعو على شو قدر لفته سيدي بدك مدعو على شو وقدر لفته هو اللي بدي بدوي يدير رشوكت وحا قوي قال انا دس كي امبو مرخاتي وليه قاسم وديك لحد ضحية دي ضمير هو كي الله هي ضحية هرب كلام يقول لي بن عيل شي تقوي مركز رونهانتي قوي قاس وحن ومدي اله ومدي وحن الهي قبرينا انه نقطوكي وحقوقاتها عبد الكريم انت بدي واحد السويدية مركز تصال اهانو كلا لك قبي ايو تطفر بدي واحد السويدية سيدي لو قبي يكون يسقار بقولي لحظة كي عرق تيدي لقا قبي ايو فكر كي لقا قبي ايو تصال اهانو كلا قاسي لها سيدي بي قدون يسي تهدب شويني سيدي بدو دلار نعيد عبو وشوغا ولها يعني مدى دين رشيد ماتنا دا ده ايه ومدى دريال قولي مهني دا عدا يعني واحد دا ويلي حاجات واحد كوريجي ساب اش واحد كوريجي ساب لاريشو iyo fikirka yar aragtida falsafada laga gabiyo wali bartiiba taagatay baalada mushkiladdu waxa weeyaan wali waaqici iyo durufti waqtiga hortaagnayd bulshada la dagaalamay oo yaani kamid tahay musuqmaasuqa eexda luunsiga qabyaalada qaraabakiil kuruntu ay buday go tahay wali caqabadii uun baa taagan marka inta tani meesha ka baxayso aragtida yaani aragtida bulshada lagama yaabo inay isbedesho yaani dhaliil kale meesha timaado waa caqabad kale ma abuurmin marka soo caqabad isbedesho waa caqabad kale timaado ويش بدري يسوي اوتوماتيك اللي عادي بيشوف بدري يسوي لكن ولي تي بعد تاجن صعب تاسع كين يسوي إن ولي داري شاب ما قف كقدر كقبيا ما تذكر واحد داري ما تذكر ريم خان كراك كراك هلاي طبعا داري ون ما هي إن لا تلما ما هو حقيب كتاي عادي واحد حقيب كتاي واحد كاري للصحة ونقول أي نجا نجا تاي وقول حي حدنا يبغى بس كويدين لقدورين عرقتي لقديبن فرت لقوا في قنوب بلشده بوقت يضل توسين ويا ريت تدين للدوية كان الدوية حنوت أنا استوى ضطها منا باك تاني فتح كورة في خن استوى منا تتم بعدين تتم بعدين تتم بعدين كلا ما وراك روا وراك هابصلي لكن عندنا وحياة بعص الله تا تا بكرة لما الله تباح يكرم يقول شيء لحد ذيك كتيرة وحياة بعص بوش تقار كبير تباحي هذا هو قبل حلقة كأنه ما
نوغو هكا صوفر نو برنامج كدا دين نو صوت نو شا هدا كورلا ها هبس هاي صالة نو غوتور تيبا دون نو غوتور ان ني هو هي سو واحد صومري هي ليك هي صبي صومري وحالورن كرا وما هي صها فنكا صومري دوكا هي ذهبية يعني فنكا ذهبية هي وشي واحد اختي ستي تمات كي ان تضبع تنات كي واختي راس بركا كل يبان ما صور دافن تضبع تلات كيس تي تمت كيه ولدي وبري كوا ما صور دافن بركا قارف ربنا بشرو ميدان ميدو سوا عن كلا دور سدا بعاني تشيرينو أنا ما أنت ما فهمت أنا أي بركا قار كده يقول بهي لاد مكان بعض دورة تام مكان بعض دورة تام مسكان بعض دورة تام مركي حرام رجع ضبر فربنا وبري ودورن لها هو ده دنس كده والله هيدا والله مركي حرام كل حال اللي فنكو ده للده هاي والله بس ده فنكو ده كل اللي للده وين هاي وحقك ما حد إنه يقول حسين لهاي قبل قاس طون ها قبل قاعد كده كده وقيمها بعدين عتيب كده عدي تحت الله بعد إنه يقول بنا برنامج كنا هم كره هذا نظر إيه عبد الكريم وحصل قبل يا تحت يركم ولا ور لا لا هذا هي ور اللي واحد كهلا يسا يروح راح هذاك بحيه إيه نقول هذا قرب شوكت إيه ودن كده بدي سشوكتها واحد هذا ودن كمرك دوبك صار نقدان تذكى ودن كده جنا أيه دوبه براك عيان marka waxaan u keenan baraka dhaqaale waxaan u keenan baraka siyaasadeed waxaan u keenan waxyaabo fara badan baan u keenan marka la tusaale ahaan oo kale baraka dhaqaale inagu keenan waxa laga yaabaa baloorka tusaale ahaan oo kale magaalooyinkan caadiga ah ee wadanka ku yaala marka dhulka caadiga la kariibsan inuu korobay inuu baloor isheeri uu digo xafadiisa tashabo guri ka dhisto meel lacag yar baaqoola laga siisto oo laga yaabo shaqo door la kala siisto ayaa nin qurbajooga qurbaha ka yimaraya America ka yimaraya Europe oo ka yimaraya dabatarad jagada jagada ku xigtay dabatan ibsiir wax konta kulo door buusaysanaya dabatarad jagada shanta kun ku qiimaysnayd maanta waxa tagaysa konta kun wada ka wada wadanka dadka ku noolina wada daqaaloodu hooseeyo konta ku baad sidaa toban kun xitaa ma gooyaan haday daqaaloodu dhan soo wada keenaan haday wax weli leeyahay du xaraasho toban kun ma gooyo booda marka tan ba kreed ku ahaydba dabatan waxaad moodaa way laban laabana dabatan waxay baraakiciyaan dad fara badan ayay magaran saar jeebkii dhaqaalihii ku ciiraan waxa jirta tusaale ahaan kala maqaaxibaad iska haysataa magaalada Hargeysa oo kale maqaaxidaasi guriga kugu jirtaa kala 500 dollar baa laga qaada in baa qurbaha ka imanaya gurigan isla gurigan qolka kugu xiga ay ku raaysan wax ku raaysan yaa shan haday 1000 dollar ku raaysan 500 ba ku raaysan taa tan kiri dibac ma gelayo wadi kuridi way qaalido dan kan imanta soo kareyste halaabta ka qaadaba koodanaya ama inta iska bixi adiga la deynta deesiga bixi karto dad faar dadow ma soo saartay inta waxa laga sanad kibaar ku door soo saaray waxa laga yaabaa dadan ka dhan ee meheradaas furnay reerkiiska masruufay inuu meheradii halka ku xiro wadatan bilaa amal magaalada ku noqdo waa baraka dhaqaale weeyaan baraka siyaasad oo kale marka laga hadlayo waxa la tusaale ahaan oo kale intan wadan ku xalageeba imka Soomaaliland oo kale 20kii sano ugu dambeeyay wax barashada si fiican ugu hanan qaaday jaamacada farabadan baa ka furmay waxa laga yaabaa in dhalinyaro ah wax barashada yaani duruufada kula soo dabaasho wax ku soo bartay haysta tan digrii ka qaatay tan kale digrii ka qaatay haddu doona wadamadan jaarkay diriska haddu doona master ka soo diyaariyay oo laga yaabo dhow digriyo xitaa laba masarada dowladsiita ayaa darkaysaa dadka wasaaradaha ku meereysanaya oo CV maani bimid geeraya dadka waxa la qaadin la inuu shaqaale ay noqdo wasaarad baa laga shaqaaleysiin wasaarad baa shaqaalaynimadeeda loo ogolaan lahayd waxa laga yaabaa nin baad dadka hadda jeer marka martay isku shaandheyn marka isku shaandheynta iyo marka wasaarada golaha wasiirada la soo magacaabayo saamiga ugu badan waxa qaadidka qurba joogta marka dadka educational background ka dib ugu noqoto rag fara badan baa soo baxay waxa lagu oranaya ma hebel ha aadin tan ingiriiska qaadka laga joojin baa kuleeyay baa lagu haystaa lagu oranaya ama qolada fadhi ku dirkay meelaha maqaaxida ka muranta ayuu haa siyaasadaha ayuu xam garanaysa siyaasadaha beereysan ka hadla ka dooda educational background fiican baan ahay waa laga yaabaa shakhsiyaad wax ka soo barto soo dadaalay wax fara badan lagu soo celiyay jiraan laakiin ma fara ku tiris taasina waa baraka siyaasadeed oo ninka wadanka wax ku bartay masterrada siitana waxa laga yaabaa wasaarad buu laga shaqaaleysiin laayahay ilaa iyo oday beeleed ka haysto een qoradii kale qurba joogta hana niman educational amana wax barasho haddii doona soo qaadan ba ayaa wax lagu casiin wasiir baa lagu ayaa hadiyad looga dhigayaa ayaa wasiir ku xigeeniya agaasimo iyo xilbanaan bilaa hadiyad looga dhigayaa waa baraka siyaasadeed waxa soo dhan waxa ka daran baraka jacaylka dhalinyarada abd kariino nin baad saar kale oo iskaga noolo magaaladiisa wadankiisa iska jago wadankiisa iska aaminayo dabatan haddii doona shaqo dhaqaale fara badan ka soo gasho ma hayo wuxuu damacsayay oo deer heer samaysto oo guri dhisto dabatan waxa laga yaabaa hariba jacayl bay dee geeyankiisa meel la dhigay moogta inaan ka mid ah sidii oo dabatan isagoo xaggana uu ka dadaalaya xaggana wuxuu si waqtiga ku gaadho dabatan inuu baa qurbaha ka imanayo hablo inuu aad bay gunuuliyay ninka ragga qurbaha waxa ka yimaada aad bay gunuuliyihiin dabatan hebelo dabatan inantii baa markii ma garan saayo
ama qaab family baa loo soo dad baa la soo xirisina ama system kale oo dadan ka habeen qura ayuu xalaari wuxuu jeel intaas oo hal bacaad lagu leeyahay ka dhigaya marka had iyo jeer nin noocaas oo kala waafkan biga jacayl ku dhacayo xagga qurbaha looga yimi ayaa marka cabanaya oo calaacalaya marka wuxuu dareenkiisu ka turjumayaayo isagoo arrinkiisu iska dhan yahay oo isla wallahi muddo dheer nagu soo sabraayo soo dhabaraday ayaa dabeetana dadtabaan imaanu saaxiibanahay dabeetana dareenkiisa iyo mushkiladii faraha badnayd ee ka soo gaadhay iyo maalintaas uu niyadsabay iyo wixii faraha badnaay muddo dheer soo kusoo tabcay dabeetana ka dimay ay dabeetana baasaday ka hadlaysa welow kasoo kabtay markiiba waxa odhanaysaa weligeedba aadmigu inkastuu walaal iyo gacal iyo tolwada yahay wacdaraha adduunyada maxaa weye dhaciilka iyo warmahoodana isbaday maxaa wirafka boobka iyo carta iyo wirta isbaday weyraxa nin dagan iyo damacnimo wata isbaday wegartii iyo isdiidada ablad iyo wareentada isu wada lisanayana allah iyo wacaaliya war maxaa ku kala maqan wadaasha carartee hororkiiyo waraabaha laga waaban waayiyo weeraha dadqaadka allah iyo wacaaliya war maxaa ku kala maqan wegan uu rag dhowrto jiilaalka weydiiyo bixiyaha raadkii laga jiray wadeecoo wiilihii ku dhabarshabay ninka washington iyo waddamada shisheeyaha laga soo wanjaafay warwarlee ku meersaday allah iyo wacaaliya war maxaa ku kala maqan geenyadan la weecshee durdurka iyo wiyeerkay waraabkiisa rabilay inta looga waakaday wartaanay ka cabteen loo daray wadaantiiyo wadarta u heshiisay jarahayda wadatana allah ayaa wacaal iyo war maxaa ku kala maqan dad wadaaga caashaqa axdi weynna wada galay wejiyada jacaylka isku waafaqeen iyo wacad qabaha calafka intuu weerar soo dumo waqti kooban kala dira allah ayaa wacaal iyo war maxaa ku kala maqan sumalkiiyo wankaygii ninka lagu wareejee waaxyeysanaye waqalka iyo daruuraha uu ilaalis loo dhigay iyo wahanka quusta ruuxaygan uheshada allah ayaa wacaaliya war maxaa ku kala maqan welwelada ciyaartii farxaddii wushiiriga ninku waa baristiya ninka qaba walaacii waayuhu ka heshee wadhadee tabaalada wadnihiisa jiifaan allah ayaa wacaaliya war maxaa ku kala maqan gacankii badweyntiyo webi bayna kala xidhay waayaba irmaantaad weelka u culaysee wareerkiiyo naftaydiiha